diyaaradaha dagaalka ayaa xalay waxay duqeymo culus ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeymahaas oo lagu qaarijiyay hogaamiyaal ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah. Duqeymahan ayaa ka kala dhaceen degmada Kuntuwaarey, Sablaale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Hogaamiyaasha u badnaa ee ka tirsanay Khawaarijta ayaa lagu qaarijiyay duqeymihii xalay ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, halka la burburiyay gaadiid ay saarnaayeen walxaha qarxa. sidoo kale xirad habar ay lahaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu qaarijiyay maleeshiyaadka u badnaay. sidoo kale waxaa la qaarijiyay ajaanib ka tirsaneed kooxda Khawaarijta Al-Shabaab kuwaas oo ka mid ahaayeen tababarayaasha kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay saacadii la soo dhaafay gobolka Shabeellaha Hoose, taa lagu bartilmaameedsanayay hogaamiyaal ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah.